السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا شرفت عليه كحيرا من الجنة بدان ميديا سود وادا. ما أنت الموضوع نوح ونقد دونا أن كفاقي دونا كأنا حدي دونا حدي بإنه سامح أو أنت يرأي إن سوق بينه ونقراضه أو إنه نور محي وح نقد دونا محي رجع أي أن عبيهن أما أيسن أرجع لين إنه جورسدان تمرك أخلق بدن وحجره هل كدق عربات أو معنيه سوي هاي قبلها قبلها دقنت أهي وسدا نفتا خردل ليره دو وح كلا أو هل كدق وذا كمده عربته دتك وح وفرحت يبرر بدن دقنت وايو اسكما مشغول سو وح حريره هذا كدعية نفته ده سامن كما يشان Charles oo ah gabya weyn oo dhashay dalka Faransiiska ayaa isna sheegay in doqonnimada gabadhu ay qurux sii qurxinayso quruxdeeda muuqaalka indhaheedana soo jiidasho u yeelaysa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani ayaa waxa ay tahay gabadha ay raggu dhaqi karaan ma fariid baa mise waa doqon. rag badan oo su-aashaasi la weydiiyay ayaa ku dhici waayay in ay go'aamiyaan kadib markii ay sheegeen in fariidnimada gabadhu aanay mar walba dan ugu jirin ninka. Fariidnimadu gabadhu waa mindi laba af leh in ay ku disho la arkaa inay gabadhu fariidnimadeeda ka dhigato hub ay adigu ku adeegsato oo ay burburintaada ammaan lagama aha. ayay raggii ku doodeen habeenay gabya ah oo arbeed ayaa iyaduna mar dood la qabtay raggu nooca dumarka ay jecel yihiin waxa ay ku dooday in raggu ay jecel yihiin dumarka fariidnimadooda hooseyso ama doqomada ah Michelle oo ah xeel dheere ku xeeldheer cilmiga bulshada ayaa cilmi baaris uu ku faafiyey wargeyska Sunday Times oo kasoo baxa dalka Ingiriiska waxa uu cinwaan uga dhigay sidee ay raggu u qiimeeyaan dumarka Michelle waxa uu sheegay in dhamaadka daraasadiisii natiijadii ay ugu muhiimsan tahay raggu aanay inta badan qiimeyn ama daneynin gabdhaha jahilka ah waxa kale oo Dr. Michelle uu sheegay in ay jirto aaminsanaan ku dhex faafsan dumarka oo ah in raggu ay jecel yihiin gabadha doqonta ah taasina waxa ay keentay in gabdho badani oo aqli badani ay jeclaadaan rag ayna iska dhigaan kuwa aan aqli badan aan qabin si ay u hesho ninkii ay calmatay waayo waxay aaminsan tahay in raggu ay ka baqaan ama ay ka fogaadaan gabdhaha maskaxda badani ayuu yiri Dr. Michelle daraasad kale oo arintaasi lagu sameeyay ayaa waxaa lagu ogaaday in tilmaamaha raggu ay xiiseeyaan gabdhaha ay ka mid tahay furfurnaanta bashaashnimada gabadha oo ay u arkaan inay noqon karto qof إلا وسيسا دباتا شقدا يدبدا وكلاسو كلمو يدا أو إسلام مركاسنا حيسا رجا أي دبي عدنا عني أي كحيرانتا هاي حدبا ظروفها وننكا وكجرو وحا أي دراسة دني موجسي إن رجو إيش أليهن دمركا كرتدا بدن كالسوني دا كم مقطو كبدا مستقبل كدا ديساتا إسلام مركانا دخلي وقار أهله taasi macnaheedu waa in ninka uu jecel yahay gabadha nafteeda ku tiirsan waxa ay daraasadani ay muujinaysaa in ragga laga soo bilaabo ardaynimada xilliga shaqada doobnimada iyo xataa marka ay weynaadaan ay jecel yihiin dumarka fariidka ah aadna u xiiseeyaan lama caamilka iyo barashada dumarka maskaxda badani ee laga dareemo fariidnimada balse marka guur iyo mustaqbal ay noqoto ay ka baqaan guursiga gabdhaha noocan ah oo ay ka cabsi qabaan inay iyadu u hogaamiso meesha ay rabto sidaas ogeydna aysan ku degdegin guurka gabdhaha aqliga badani daawadayaal waxa intaasina oo eeg mawduuc maanta aynu kaga hadlaynay ragga dumarku ay jecel yihiin iyo dumarka laftooda qaabka ay ula dhaqmi lahaayeen ragga waynu soo wadnaa daraasada badan oo arrimaha iyaga ka hadlaya haddii eebe yiraahdo waxaan idinkaga tegayaa intaan barnaamijkan mid ka kulmeyno sidaas iyo nabad galyo